wiilkan Soomaaliga ah waxa uu ku nool yahay waddanka Canada, hase yeeshee waa derbi jiif ama sida ay iyagu u yaqaanaan homeless. waxa mar kaliya uu waayay hantidiisa, gurigiisa, shaqadiisa iyo dadkiisa. waayaha noloshu waxay badeen in uu kookeen iyo saylasiin uu ku cabo wadooyinka. waa daroogada ugu halista badan ee dadka qalajisa. waxaase noloshiisa badbaadiyay maanta ninkan cadaanka ah oo uu Alle u soo diray. waxa isbedelay muuqiisa, noloshiisa iyo miirkiisa oo u soo noqday 20 sano kadib. waxa la yaab lahayd markii ninkan cadaanka ah uu u daaray wiilkan Soomaaliyeed Quraanka Kariimka. waxa isbedelay dareenkiisa. waa uu qushuucay ilaa heer uu jareeyo jirkiisa. haddaba sheekada wiilkan ayaan ku eegi doonaa warbixintan. muuqaalkana sii faafi. Cumar Maxamed Cilmi waa wiil Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaan caasimadda London, Ontario. Cumar waxa uu waddankaasi Canada u tagay sanadkii 1993 kadib markii dagaalkii qaraaraa uu ka bilowday Muqdisho. waxa uu ka tagay oo uu markaasi ku noolaa caasimadda Muqdisho isaga oo daayar ah. nolosha Cumar waxay ku bulaashay markii uu tagay waddanka Canada, laakiin waayo xun oo uu u aayi doono ayaa ka dambeyn doona. wiilkan Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid dadaal iyo karti badan leh. intii u horeysay ama sanadihii hore si wanaagsan ayuu ula qabsaday ku noolaanshaha meel ka duwan dhulkii uu ka yimid. noloshu waa gelin bacayne, waxa ay waayuhu isdooriyaanba. Cumar waxa uu ku soo dhacay barta ay ku nool yihiin dadka noloshu ay lagdido. waxa uu noqday derbi jiif ama sida afka qalaad loogu yeero homeless. waxa uu mar kaliya waayay hantidiisa, shaqadiisa, gurigiisa iyo dadkiisaba. waxa uu u go'ay oo uu saaxiib la noqday kookeen iyo saylasiin oo ka mid ah daroogada ugu halista badan dunida. waxaana hooy u noqday derbiyada iyo wadooyinka. duruufuhu waxay ka yeeleen gablan iyo gabow ilaa maantadan. Cumar waxa uu miir soo yeeshay maanta markii ninkan cadaanka ah uu ka soo qabtay jidka isaga oo nolosha ka dhacay. 20 sano kadib maanta ayuu ugu fiican yahay sida uu qirsan yahay. markii ninkan cadaanka ah uu u yimid waxa isbedelay noloshiisa. waa uu joojiyay daroogadii halista badneed ee baday inuu wadooyinka ku noolaado sanado badan. waxa isbedelay muuqiisa muddo yar gudahood. waxa soo noqday miirqabkiisa iyo xasuusihiisa. waxaase ay ugu yaab badneed markii ugu horeysay ee uu ninkan cadaanka ah u yimid Cumar. waxa uu u daaray Quraanka Kariimka oo uu cod macaan ku akhrinayo wadaad muslim ah. Cumar waxa isbedelay dareenkiisa. waa uu qushuucay ilaa uu jareeyay jirkiisa guud ahaan. Alle mahadi. hadda nolosha Cumar waxay isu bedeshay si dhaqsi leh. waxa uu u nool yahay sida bani aadamka oo kale. Alle ayaa u soo diray ninkan cadaanka ah. waxa uu badbaadiyay nolosha Cumar oo haddii halkiisan uu sii joogi lahaa ku qaadan lahaa cimrigiisa darxumo iyo derbi jiifnimo. waxa sidan oo kale u dayacan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo daruufaha iyo waayaha ay lagdeen. imisa ayaa sidan oo kale daroogada halista badan ay ka yeeshay noloshii Cumar ka yimid. haddaba adigu aragtidaada hoos nagula wadaag. muuqaalkana laag saar oo sii sheer garee.